السماعات يا أخي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحالي رها. أنا نقول عدنان إسماعيل حرسي صراحة. هرت آدي آد فرح سنهاي ما كرتهم. يا آدي آد فرح سنهاي صراحة. يا قبل جيسي على بصوب حنيو. يا عدنان ببيني عدنان وحو صبحي مسكين بخبو صبحي والله. وحالي راها هرتا وحالي هاي همبليو همبليو قبلها قبوي. تحياتي يا محمد عبد المالك. ما انت وحو صقلي صراحة آدي آد ما فرح سنة هاي وحيوان كفر حسن هاي وحويان قبلي قبوي وكقيب قاتي قضية دودي وحالي راها مدير لسوقي. أنا أقول لك واحد أورين تري قبل كسو قوين وأكتهي وحالي راها مقعي كلمة أورين تري أو أه وار أذا يا ريال قبلو أرين توني كي نكو حرن تهي سوكا دولدها أركي سينا بسمية إني كي نكو حرن تهي سوكا ولو أقعي هذا لذا انت الأورين تري صدح دي أم بأفرتي سنوضوط وحالي راها هوري مركب وحالي رأى الحمد لله والله يا هاي قبل كي سيال بصوب حي حاجة نوضة حاجة سال ربا كوضة حاجة يا ومت كستبو الدمر كيد يا يعني سو معنى كنا دعين ومت كستبو الرجيد ما ومت كستبو حويان ودمر كيد ما قرتي وهاف كمجتمع وأيجا ما قرتي هدي يجو درين يشان هدي يجو سوك عن رجل يجا بعصني يجريها كسارية بحه ورني أرضو الدفاع عدنان عليكم السلام سيادة هاي شكري يا سولو سولو محمد أمين فروحة سولو مبارك يا نكي تشرملك سولو هذا سولو هذا المهم همبل يا ندر يا هرتم مركو غوريسا قبرنا حمدة كالكعل إن سلطان نظيف يجي سيدينا يا قبرنا هاني شكري أمريك تشوكتا أيامان دويتو دون أسو شركيني صراحة وحن دريمي يا مش هو حبيه عدنا لو كبح يا قبل الصبح هنا يا يا ساي قوة ذا سا سال ربع ما كرتين مركب حالة يا هاي عدنا وتشوشنا وحالة يراها دباتوين بضم ولا بيك ميسين أفلقات ولا بيك ميسين أفعينه ولا دي ميسين وحياة بضم ولا بيك ميسين مركب الصبر ياشا عدنا وتشوشن قبلها كلنا سوشي ذا ماشي هو حالي راها يا مركو هرا يا رق قبويا يا كسي حوين يمكن قبلي انا صبحي يا الله اسكو قسم حقوقنا ضل بضا دفاع وحنا وعروتني بو هندسين يعني عدك لو حكى لنا قال عين يا بدوميا اللي ميدا ميا لو قبصتا بشير ما يادر والله عمو نينك استوتا يقول لي انا قومي دكتاتوري ما قرت يا أنا ما هي دتك كراسي كأنت كفرستان يا مجا عدوني يا وحى ورا أنا قتام بيجا هاي تام كي يقول ماضي وان ترامي زنف انت ربي وان جاري تارجت كربي وان جاري مركا انت كسي بدن مسي ودي كري ما فهمتين مركا تشانس دتك كلا سو صوب بحان دي يا دتك كلا سو صوب بحان دتك كلا سو هلان دتك كلا وحالي راسي قضية دو ده دي قضية دو نين كل يوم خصيصه وقلت ده هو وين أمد الصومالي ولا باهي ستة واحد تعلم قف كريه أنت أنا أنت كده يعني war ma shaqo laraba ninku muddeentu wada hadal tuna ma salaamu yiraahu marka waxa la yiraahaa muhiim anigu waxa soo galay walaba arimood maanta arinta ugu horeysa waxa weeyaan waa gabdhahaas geesiyada ah soo baxay atrooyin asiinayo alle yahay go ahead waxa la yiraahaa dib aw noqolina qadiyadina difaaca cidna u joojinina ma garateen waxa la yiraahaa waxa wada arkiisin ولو خاصة قبوا يا هلفتو ذا ما قرتي قبوا يا هلفتو ذا يا خترا رجو ذا ما قرت يا نباتا ما كان عندنا وش وشينا وحارتي الصح انتو يا هاي السماية عندنا تلاك قادلنا وحارتين قد يدا يا امدينا يا عرتنا ويا عرتنا انك على غي لا يا برتولا تعرتنا تانا عرتنا ان شاء الله برو يقول سنسا عرو كينسا ما كان نكو هري وحن اوريت شري نكو مخايد بفرسنا يا قاد بوعنا يا انيكو ان فلانا أنيكو أي فلانة أي وضعية وحي هرمر لوربي آخر شيء كل جمانة بريسي لسه ما يوصي حنا يا حكاية كل ما تشي كليش
laakiin temperature dhibta ay u imanaysaa waa carruurtiina. Ta ooyeysay baroonaysaa haddaa inankeeda wax loo diido amba waxaa la yidhaahaa uu xili waayo intay tasasoo kusoo tacabto, hadhow arkaysa tacab khasaare. Ma garatay waxa weeyaan, waa inanka weeyaan ka dareemaysaa, ma fahamtin? Markaasaa inoogu wada gabdhaha gabooye ilaahayna daayo weligiinba qaaliyeen baa dhinacay ka ahaydeen. ما قرتين ساين وقوة واتا قطب الكوبات قطب كلابات وحويان طبعا هو هري وصوب بندقي سكول باتشي ربرو آل سميهي ولو قلت لك علي عرورتا دنيرتا ايه كبوي انا سكول لقل كرين دنتو الدنيا رأيتا هاي سكول كان وحان ملايا هذا دون سين افورميشن كيسا بيش كي فوس بوغا توش هذا ايكتد وحاركيسا سكول كشيخ حرس اسماعيل loora ayaa ku qoran nambarka dadka lala xiriiri karo. Marka taas waxay khusaysaa laba qof, waxay khusaysaa dhalinyarta gabooye amba dadka qurba jooga gabooye ee dee weligiiba calaacal haysatay. Waxma caruurteedu waxma doon la barayo iskuulka, waa kaan lagu furay burco ka qayb qaata dadka qurba joogu qabiilka doontida ahow gruubkan all gabooye iyo danyarta. Marka xagaa joogta Soomaali a noqoto amba Soomaali dar a noqoto, ma garatay waa lagu caawinayaa. marka kasoo qayb qaata dhalinyarta Soomaalidana amba Soomaaliland hadday noqoto, waajib bay ku tahay. Dee haddaa leedihiin dad walaal ah baan nahay, dad ahl baan nahay, dad Soomaalilander baan nahay, dee iskuulka hataa ka qayb qaatiin oo xukuumadahan iyo hay-adaha iyo waxyaabaha si uu iskuulkaasu sii weynaado ka qayb qaadatiin. Iskuulka waxaa loogu talagalay aqoonta danyarta ee gabooye iyo danyarta kale ee masaakiinta kale ee ummadda kale ee meesha nala degan in ay waxaa la yidhaahaa ka qayb qaataan. Marka waxaan leeyahay labada qaybood weeyaan, ninka dad badan ba xagan igu jira oo gabooya oo imika like iyo qaar daawanaya, adeerayaal waajibnimada saara. Waxaan waa caruurtiini bartoole qurbaa joogta, haddaa kabatshiino iyo hamburger cunaysid bal kabatshiino iska jaro bariis cad iyo baasto cun, ma fahamtii? Waa caruurta yarba soo kacaysa si sharaf leh iyo sumcad fiican ugu noolaato, bal qayb ka soo bixi lacagtaada oo ka qayb qaado oo caruurtaada yar aqoonta iyo cilmiga gaarayso baratoore, adigunba ka faa'iideeya, cid kale ka faa'iidi mayso, ma garateen? Marka laga soo qayb galo waxaa la yidhaahaa oo iskuulka insha allah waxaan jecelnahay meel kastaba oo waxaa la yidhaahaa Soomaaliland hadday noqoto, Puntland hadday noqoto, Jabuuti hadday noqoto, Xamar intay noqoto, inta sii weynaysiino uu hadhow tuulana u noqdo meel dee inaka caruurtiina aan lagu cunsuradeynin, meel aanu marku galaaska tago aan la oranin midgaankii xumaa, meel aanu macalinka aanu caayeyn, meel aan yacni waa ogtihiin dhibaatada lagu hayo dadkeena. Ninka kastaba ogeey ila iskuulada lagu haya dhexdeeda oo qabiilkooda cayl looga dhigaa. Dadka badan ee dhalinyarta gabooye tacliinta waxyaabaha ku tagaan waxa weeyaan cunsuriyada hay-adda tacliinta ee Soomaali caamatan meel kastaba ahaato. Marka iskuulka waxaa loo sameeyey si ay iyagu meel aanay cidna ku cunsuriyadeynin, meel iyagu horumar ay ku gaarayaan. Marka waxaan leeyahay nin kastaba oo qurba jooga jooga amba nin kasta oo ninka qurba jooga waxaa laga rabaa inuu dhaqaalo dadka iskuulka la xiriiro oo dee waxay u baahan yihiin bal damiir yeelo oo lacagta 300 culisid haddaa Yurub lagu siiyo bal 20 bisha ugu talagal amba inta magaalada joogto iska aruuriyo oo iskuulkaa bal caawimis caruurtiina wax la baro. Waa soo baxsateen ninka laftiina kasoo baxsaday Soomaaliya meel kastaba ka ahaatee, waayo Soomaaliya waxaa lahaadeen xuquuq ma kulihiin, waxaa leedihiin waxaa leedahay tacliim mana la ogola, waxaa leedahay baddaasoo dhan waxaa soo marteen dantiina iyo mustaqbalkiina. Maanta dhulka dhexdiisa waa lagu sameeyey caruurta yaryar dan iyo mustaqbal se u yeeshaan. Wixii ka soo cartay shalay toore bartoole caruurta yaryar imika anugu aan ka hadlayo yaani soo marin. Ilaahay nicmad buu ku siiyey, ilaahay khayr buu ku siiyey, kasoo qayb qaado. Oran bartoole Soomaali baa waxay diiday, Soomaali baa caruurteeda iskuul u diiday. Batiikh batiikh iskuul waa inuu furnay dadkiina soo caawiya, haddaad dareen leedihiin iyo dhiig leedihiin, haddii kalena dee inankunba xaggaas dhigaya generation na generation inankunba asbaabiinaya. Ummadda Soomaalidna waxaa leeyahay weligiinba waxaa jira waana taageernaa dadka gabooye walaalahaygii waan jecelnahay bahad htti btibti inikana chance waa haysatiin. Caruurta yaryar waxaa la doonayaa generation aana cuqdadaysanayn, generation aana dareensanayn in aanay Soomaalidu aanay ka xigsanayn inay iskuulka ku caawiyaan. Oo wixii loo baahan yahay caruurta yaryar iskuulka ay kasoo saaraan oo iyagu qaybtooda ay ka qaataan
oo dembigeedii ummadda ku samayn jireen ay bal taraygarayaan inta iskama saxaan. Aanay wiilka beritoole ma la doonayo dad cunsur cuqdad qaba inta soo baxdo sidii kuwii ka horreeyey. Taasi ininka inay taa labaan leeyahay, taasina ininka inagu xiran tahay. Anaku iskuulkii waxaa la yidhaahaa waa la furay, waxaan u baahan yahay caawimaas, u baahan yahay hadu, u baahan yahay. Taasina waxay ku xiran tahay dadka ahl khayrka ee xakaya aniga iga daawanaya. Ninkii ka qayb qaadanaya ha ka qayb qaato, ajirna way kugu jirtaa, labada dhinac baa noqoto. Ma garateen, anaka weliba iskuulkan maa loogu talagalin gabayo kaliya, wixii dan yar ah weliba intaan ku caawin karno aan ku caawin karno hadda loo helo. Marka waxay u baahan tahay mujtamac intuus la wada shaqeeyo oo cuqdada la iska saaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkan waxaan ku dhamaynayaa. Gabdhaha gabooye.